وضعي مانتا اللي قلت له واحد انت تعبان يا خطبتي دي مدهوينه وبرعك تشيدي واحد بضم ما كورونا يا تا خطبه داسي وواحد يا سكتش ستشستو يو بابا وحنا ريل بي هاي هدان كور ريو هذا الكيسي ميد ام كتو دوين يا باكرا وكفر حسن هاي و ها دستور كالا غود نغمية و سيدي ندونين إلى هي دوكسو دوي دستور كي دالكولاها آد بوغو مهاتسية إلى كسو بايرين و دستور كي كسو ويعدين و هان كو عدينية و كغنى بيتا و هان كو عدينية مولاكا ليسكو يوراها دورسو دورسو و راسو ريو waxaa soo horreeyay maxaa ku raadaa xisbiyadii hore uu qeexay halka inuu doorashadii madaxweynenimada qabanayo isagoo xisbiga kulmiye oo xisbi qarameeda ka socda ninkaas wuxuu yidhi madaxweynaan isu sharaxay saajidna waa madaxweyne ku xigeen labana la tartami maayo waa ku saxan yahay lacagtiina waa bihi إذا كان حزبي كوريتي كل ميال اللي يلادو تلتلو حزب قرامي هذا سيدا سوكو عدي إنو دورسة دي مدح توي هذا قرامي يو تاتك بيالك لك الدي دي يو مدح وينا عما قينا هو سيدا سوكي سيدا سوكو وضع دستور كي بوكو سور نغضي وعن كهر ليا هذا الله دي سي او يلي وعرعب كالي هو يو يلي وعمر كايدي بيتاك مباسكيل با حتى وعمر كايدي ما واحد تايت صرفو وإن دقاموس كويهو ومركي أذاب له وكل بي كله دستور كو عيسير يعني لما قورس كو عيسوشر مروا ترتنتي ها وارمتا واتكو هسي سيكستما كويهلو أدي إلا بيس لوغو حياتكو هسي واكو قوانين مر لباد نعقبادو يالتي وادي قاس سلاي السرحي سيدو كالي لوضع حزبي اكارنا مسرحنا sidoo kale uu leeyihiin intaa in leeg ero waa markaygii markuu leeyahay waa inta aad kulmiyaba ku leedahaad leedahay wardoorka dhanaha leh oo waa door labaadkaygii erona de wuxuu war waa door labaadkaygii igula tartama waa ceebi halkaa kuma jiran halkaa intaa markaa kaga tago wuxuu kaloo yidhi annagu dadka ma cayno hadda waxaan macin riyaad baa 24 saacadood faysal iyo ka dhammaan la iyo beesha garaajis haddaanay afkaaga ka soo baxayn waxaa soocay waxaad oran lahayd buuni waxa uu sheegayo isagay ku koobantay aniga ma adigaa ku hadlaya waxaa soocaya wuxuu kale madaxweynuhu yidhi aroosyada kama hadalo diyaaradna waa u raacayaa 6,000 uu ku kiraysto jabuuti oo aroos ugu tegay madaxweynahana khudbadiisu kumaba baxdo tiifi qaran kuma baxdo waxay ku baxdaa ama qalin jabin ama aroos ama xaflad kale buug lagu daafurayo ma intaasay ugu baxdaa haddaba waxa ka sii darana madaxweynuhu wuxuu yidhi magacyadii lay bixiyey mid baan kala soo baxo qurux bato aan u bogi kaasaa tafaasiil ka bixinaya horta meesha dhexe waxay kuu bixisay saddex magac oo qura saddexdooda mid walba macnuhu ku qotomaa mid waxaa kuu bixiyey mujaahidiina meerayso waa ka aatini waa ka qaatay isagaa tafaasiil ka bixinaya ka kalenaan daraa buu ahaa ka kalena waa mid buur madoobi kuu bixiyo maqajaan buu ahaa haddaba taa ila meeraysada aan tafaasiil ka bixiyo mujaahidku wuxuu yidhi nin baa madaxa ka bukooday dabadeedna wuu seexan waayey gool igu rido oo sidaa ii ruuxa oo aqalka igula meeraysta buu yidhi sidaasuu ku gamaystiray hadda ninkaas kuma ah wuxuu ahaa namruud waa kibir dhaafay ilaahnimo sheegta nebi ibraahim bay isku soo baxsadeen wuxuu yidhi nebi ibraahim war nebi ibraahim ow ilaahan aad sheegto bal halka dhigat meelahan iyo xaguu jooga wuxuu yidhi ay waa ka wax dilaa waxaan nooleeya labada nin jeelkaa ku jira iyo soo saara buu yidhi midna waa gowracay midna waa sii daaya amba sidaasaan waxna u dilaa waxna u sii daayaa buu yidhi wax siyaadaa ma sheegaysaa uu leeyahay ilaahan aada sheegaysa xaguu jooga
وعلي إلهي وحو تشوغا سمد عرش كلية ميل والبنوات وانا كوكو أبوري سمد أنا كسو دليا ديارات بل سمسانية وابسو توغانية ها وايه كو سكسو عبوي وحو سمستي بحل سيحارد وين بوغر غر كو حولي لدولة وسمد الله تغا دبيتنا غير أكو سو بحضي سيحارد دي وحي بوا بربور غر غر دي نوارنتين ساقعها دولك الله صار نبي إبراهيم كسو نغدو وحيري وريو نواق بان مغلوب ميشي دي رساس بدر نواق كردي ليباب يغان صدي ان إلو قنتين نواق مالين يا إلهي محاكو إلا هذا واكلا مشيقي سا إبراهيم وحيري أبور تا إلهي أبوري دولي دا كنو المحاكو إتاليا كريع ويري كان هذا سو إلهي كسو دليا إسكي إلي بوري وايا ومحاكا نواتا بيها والوعي سميسان guri weyno ila hargeysa leeg ila ergaabadan aan ka hadlay antar garoono dhulka hoostiisa toddoba dabool ha la saaro biyaha aanay kanicaduba gaarin hoosan waa ka cabaya maalintii babuisil ku foodhoqo markuu geli 200 sannadood buu dhisiyey qasabka foodhoqo markaa kanicadii wuxuu halkaasuu ka galay sankay ka gashay biyihii ugu horreeyay wejiga mariyey maskaxday fadhiisatay وروح طالب مسكح وقت السنة إن مرود كتشوك سدي بين النقطة مسكح دي شوك يفدي بواي واي النقطة إلى مسكح ديب الكب أفك كجرا عدو معدة عباد بوك واشي وغيري وربل الروح إلى مريستو دارت يقول مريستو قوي يقول إنت سكر عدو نقنقا غاسي نبتايو قلف كسر مدح باي اسكو نبتاه مر الله بارك الله ديقول لي لا دو بل انتو يا الله سيبا يو تنا دا واري لا ميريستا إلا ميريستا دو موسو ابنك لا ميريستا يو عادق عادقو كميريستا يو ميهد ادا لقو لا ميريستا يو ومسكا دي كتير لنا دي وغار او عبقر مضح قاب يري ركو تلي صوتي لي ساعب كود استريح كان عادا سو عادقو حلقة كو سيحة تاوعوي قولوا لان چاني يتشيبو بحيي سوكو فلان يكون صعب يصير مسحرات ده خد بالذات قبل تروح كارا والمسحرات هي يو انت ديك كل الويد مسحرات هي صعب فايدة كلامك كنتو لكن ما تفايدة كنتو واحد غير ذي ومدى دي واحد مدعوينا واحد واحد ديسي انت دور شد مدعوينا ان مدى اللي قبل يبارك الله مدى السنوات اللي ماتو حسبي هذا قرن كروح نقول باقية اذن العكسي ان ديبتا مسرحات دواكا بهي موسى تام ده توي وقت جيسو أي كيف سو قبته أنا هلا قبته وأقول لي هذا من كاسي ودني وعنو أركانو وكان تسوق جوري وإذا كانوا كبار راعي ده أقول يا أوه يا أوه حقا لو أرك بده وين أقول سب ما له وينو حزب قرن بوسك سرعي إيرون حزب قرن بوك سرعي في سلنا واقع سرعي هاد إنت أزوج ما يسوق ما بدلان halka waxa kaga tegaya wuxuu kale yiri markuu leeyahay macay tanana waa soo maray mala wuxuu kale yiri gacan baa wax kaga qabanaya waa tooganaya nimankii askarta laayay waa adeer kuwii casiir dili maxaad u tooga weydi allah haya 400 baa jeelka ku jifowda gacan ku dhiigle ah intaana qolow ka iibinayo ku ahaa intaana waa la qaadanay balkaba waran inu ebel ebel u dilay askarta alla laayay inu reer ebel lima u dileeno aanay askar iyo jabaatoona ahayna iska hor yimaadaan oo la laayo ma dili lahayd maya sidaas jeelka ugu jiri lahayn marka maxkamaddu xukunto intaan halkaasaan oranaya waxaan ka hadlayaa golada gabooye eh gabooye tacsi baan u dilaya laakiin waxaan idin leeyahay inankii waa xaqirteen oo waa yasteen sarkaalkii la dilay وكرنا هيد الكيس نن ودلو رج ولا دلا وانا وحنا ودلا نن دجال وصوت يا ربي بوها كيو ربي انو دلا با غانتو كغد عدو دلي واي هي هدبا هلكا يا سد حقير نو حقير با كسكتيرو نن ان لا دلي كارين او ناقص انو هبا كدغس هكا دغينا نسر كاله او وناسن لا دلي بوها وحنا دلي لها waxaanu ka bixinay boolajis xaal baanu ka bixinay
dilka waxba lagama soo qaadin laakiin ku joogsatadii waxbaynu ka soo wada qaadnay ninka madaxa ka saarayay cagta waa laga yaabaa markuu garbahan iyo waxa uga cas arkay inuu muuse biixiba moodi ama inuu muuse biixiyaado ama inuu yuhuudi ha ahaadee maba bannaana in mayd lagu joogsado haddaba waxaan anigu idin leeyahay muuse u taga waxaa tidhahda war dadkaba la mid nahay oo ma la simannahay haabu afka idinka odhanaya ficilkeedii muujinaha sidaan u muujinay ha u muujiyo codba lix iyo labaatan kuna haka idiin keeno xididnimo ha keeno noloshiibaan noloshiidni kiinii noolaba madaxa lagaga hayaa cagaaladiin mayd baa lagu joogsaday kaa waa ka cunay inankiina waa noo xidhan yahay dhulna waa idin siinay babolojistna waa idin siinay maxaaku inankiina waa idin xidhan yahayba haddaa aroorta tiraadan halkaan waidin keenaya inay diris meeshiisi watanaa ka hadlaya haddii la yidhaha aroorta waa tooganaynaa waa duca ilaa ciida buu ka tirsanaaya waayahay halkaana intaasaan ku dhaafaya waxaan ku hadlayaa qolo garxasis ahoo ka hadashay argeysa oo iskaashatada dhuxusha ku jirta oo tidhi muuse isarki baysaane inaga isdilayna garxajiso buurtaas waa inaga isku dilayna argeysa kuwaasu jeegaanti waa kuwa aad fureen isbaahisigii dhuxusha waa kuwa aad furteen waxa nagu tidhaahdeen oo dhaba war meesha keligii yaa joognay kaalay oo saacad ku qabsada baa nagu tidhaahdeen laakiin maa yeelin jabhaddu waana ku mahadsan tahay jabhaddu waxay ixtiraameen guddoomiyihii garxajis oo yidhi intaanu wax macnaynoynana suga maantana waxay tahay garxajis dagaal ku baaqi maayo waxaanu ku baaqaynaa nabad baanu ku baaqaynaa mar haddii madaxweynihii doorashada madaxweynaha la qabanaya iyadaanu kula cayuuqaynaa laakiin waxa naga suruuda waan hadalkaa suruudiga dhigayaa inta aad rumaynayso oo taa ka dhabaynayso isagaan cidna wax u geysan ciidanka gacanlibaha ku jira halkiisu joogaya waxaad samaysay waxaan dee lagugu aaminin inan baad aftuubto waxaad tii shabaab sheego intaad boqol ciise muusaa dhex geysi sheego oo ku hadal gariimada intaa laaleeg baad samaynaysaa sidaa ku ekaanmaysido muuse way iskaranaynaa duurka isu maaxi mayno ciidankaasi ilaa hadalkaa aad tidhi dhaboobayo oo lagugu aaminayo ama wax lagugu aaminaa dee keenaysaa ama wax lagugu aaminaad keenaysaa inaad doorashada madaxtooyada qabanayso urug wax la yidhahdo gacantaadaad ku gowracday xisbi qarab baad iska sharaxday madaxweynaad isu sharaxday kuwa kalena waa kula sharaxan yihiin halkaasa haddaa laga bila ciro iyo faysalna waxaa wardhiibta lacagtiina oo xisbiyada qaranka iska sharaxa buuq kalena ha gelina intankaa kiciskaa uleeya gacanlibaha baa wax kaga qabanayaa odaygu waxbuu ku saxanayaa iyana hadalalkiisa iska joogee dee iska daayo waxba hasii raacina eh far taagi maayo garxajis far oo loo taago mooyaane gacantaada muuse soo dhiibiyo afka afka oo fareen geli balinu qaniini maayo macna darun lagu dagaalami maayo haddaa taxun ku cayuuqdana taxun baa lagugula cayuuqayaa laakiin maanta tii wanaagsaniid baad ku cayuuqday waxaan intaa odhanayaa qolada cali waran hadduu madaxda yahay annaga waxaa nagu tidhaahdeen hargeysa kaalaya qabsada muuse iyo ciidan uleeya maja waaxid le kaalaya qabsada anigu diidnay laakiin inaan odagii kuba aad furteer sheega qolada jaan iyo jiib muusow ila meeraysigii namruud anigu kugu sheegi maayo namruud xaasha madaxweynahaygibaad laakiin ila meeraysigii waxa kuwa sacabkan iyo durbaankan jaan iyo jiib aad soo urursatay kuwaasaa kula meeraystay adigu cidna laba meeraysatidba waxaan kaga hadlayaa hadalka waxaan kaga baxayaa arii soo qabo waxa ii haray kelmadda ii hadhee muhimka ay waxa weeye arwaniga allaabe iyo daataa halkaa ii joogto waxmaya waxaan ka samaynayaa wiilka soo socda sheeko sheeka xariir la yidhaahdo oo baan idiin duubayaa wax alla wixii wariya wiiga soo socda dabayaaqadiisa baan ku qabanayaa sheeko sheeka xariir baa leeyaa siyaasad shugul kuma leh
لكن وضعنا واحد وياك هاتوا يذكر كلامنا بهدوما نكسر الصحف في التلفون ويقول الصحيح حليل كراهان.